waxa magaalada Las Anod si heer sare ah loogu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khatumo oo noqonaya madaxweynaha sida rasmiga ah uga arriminaya dhammaan deegaanadaas madaxweynaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ka soo sugantiyay xubno ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa sidoo kale dhinacyadan ay u muuqdaan in si walba ay u qaadeen tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan waxaa ku weheliyay wafdigan ka soo degay gudaha magaalada Las Anod xubno ka tirsan wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada ee maamulka SSC Khatumo xubno kamid ah ayaa sidoo kale safarka madaxweynaha si toos ah qayb uga ahaa tan iyo garoonka magaalada Las Anod ilaa iyo barxadda iyo taallada shuhadada bulshada oo ku labisan gacmahana ku wata calanka buluugga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo calanka maamulka SSC Khatumo ayaa si toos ah u lulayay isla markaana si toos ah calamadaas u watay hoggaamiyaha iyo madaxweynaha maamulka SSC Khatumo ayaa u gacan haatinayay bulshadiisa isaga oo muujinayay kalka cayilka uu u qabo dadkiisa mar kale madaxweyne firdhiye waxa uu si cad u sheegay in ay guul soo gaareen safarka uu galayna uu noqday safar guuleed oo si toos ah loogu aqoonsaday maamulka SSC Khatumo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khatumo ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii bulshada deegaanada SSC ay gacmaha isqabsan lahaayeen isla markaana ay si rasmi ah u qaadan lahaayeen go'aannada tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi amniga kala dambeynta ka shaqeynta arrimaha bulshada bay'ada nadaafadda iyo arrimaha muhiimka ah ee magaalada Las Anod iyo magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka SSC Khatumo kor u qaadaya ayuuna madaxweyne firdhiye ku sheegay inay tahay waxyaabaha ugu badan ee hadda diiradda la saarayo iyo mid ka mid ah tallaabooyinka qorshaysan ee qalinka lagu duugayo hoggaamiyaha SSC Khatumo ayaana waxa uu qaatay tallaabooyin qorshayaal iyo go'aanno cadcad oo lagu meelmarinayo rabitaankiisa iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in maamulkiisu uu u shaqeeyo madaxweyne firdhiye ayaana waxa uu qaadanayaa tallaabooyin qorshayaal go'aanno iyo isku dayo cadcad oo uu ku meelmarinayo rabitaankiisa rabitaanka deegaankiisa iyo arrimaha kale ee horyaala bulshada SSC Khatumo waxa ay qaadayeen gabayo heeso iyo sidoo kale waa hadallo kale oo ay ku cabirayaan farxadooda guushooda iyo sidoo kale garab istaagga loo sameynayo maamulka SSC Khatumo bulshada magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool iyo bulshada magaalada Buhole ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay si toos ah u qaateen go'aanka ah in ay u sacabtumaan soo dhaweystaan isla markaana ay garab istaag la sameeyaan dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka SSC Khatumo xubnaha bulshada ayaana dalbanaya inay diyaar u yihiin wax walba oo maamulku uga baahan yahay haddii ay tahay nadaafadda magaalooyinka haddii ay tahay horumarinta magaalooyinka haddii ay tahay canshuurta iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya iyada oo ay adag tahay in dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ay il xun ku fiirshaan ma ahale wax kale oo ay ka qaban karaan ma jirto maanta madaxweyne firdhiye ayaa ka soo degay magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool waxa uu watay oo si toos ah loogu soo galbinayay laba gaari oo nooca loo yaqaano bullet proofta ee xabadu ay sakarin ah gaadiid kale oo nooca raaxad ah oo madaxda kale ay saarnaayeen ayaa geesaha ka soconayay waxaa sidoo kale halkaas tubnaa gaadiid dagaal oo isaga lagu waardiinayo
مسؤولين تكلأ أمام الكيس السيخة تمو يسيدو كلأ مدحوينوه با سر رسمية أيه وأهايين كوا كشاقين يا أريماها مهم كأه إهوريا لا يسيدو كلأ تلابوين كودبا شعب كيس أيو مرحبين يي قعنت أيو أتاق يي قار أيو قار أيو قعنقاد يي وحونا سعد أقوق موقن يي هقامية نبأه ودتك ديغان داس أيهلا أريماها سعون يؤدن نيكالغو مقعابو موسى بيحي عبدي او اهو قاميها نفل عارق اه اي نظام كأسنم وحي اغدقان تهي إن لتشوغو حلقي اغوها بونا يا وقتيقي اغو معقول سنا اي سر رسمي اه قلن كلوغو دوغي لها دمان با ربيتان كودا اي سيدو كلا قاب كأي دوريان إن لوهر مريو وحوال بقو لحريدا بلشدا اي سيدا اي واركان حالك نفل عارق اسنم سوال با اي اوتشابين وفشلمين وقل درستان حالة دون أي أقو أدكت هاي مركة لفيريو تلابوين كا إلا إيا حد أقر شيسان إيا سيدو كالي هذا اللذا نعنع دا أح إيا كسو ييريا لنكاس إيا نفل عاريق إسنم ما أهان كوا معنى كفاليا وكوا عالوا موچينيا كوا نيا جب موچينيا كوا قل درو عب إيا فذي حد موچينيا إيا كوا كدغان إن سوالبا أي لنحيضان أوفا الشلمين أقول درايستان حالدو أي أقو أذك تهي أي سنة جرين وحبادن أول لغا سويو نفل عارق إسنم لمان بات أغلقا غيادو دا إسكود ديادو دا إياتي لابوين كو دكال دوغن أي موچين إياه إن أي نقدين كوا فضي حد مربلغو يقان أيانا وحايني يتشبكو نقدين داد كو دي إياد ديگا ندو دي لمان لن يردي بيش إساق ee mar sheegan jiray in ay dawladda yihiin ayaa samaynta waxa horyaala xaalada cad cad iyo arimo kala duwan oo banaanka soo dhigaya in ay si toos ah u qaadanayaan una fahmayaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda nafla caariga SNM si walba ay u jabeen u guul dareysteen u fashilmeen xaaladuna ay ugu muuqataa inay tahay mid lagama maarmaan ah waxay xaaladu u muuqataa inay tahay mid muujinaysa in ay qaadanayaan tallaabada tallaabada ay ka adag tahay kana muhiimsan tahay mana jirto wax toos ah oo dhinacyadan ay u arkaan xaaladaha iyo sidoo kale qaabka ay u garab istaagayaan nafla caariga SNM si walba ayay u jabeen u guul dareysteen xaaladooduna ay fashil u tahay mana jirto wax go'aan ah oo ay qaadan karaan wax wanaag ah oo laga sugayo wax tallaabo ah oo ay qalinka ku duugi karaan iyadoo tani ay muujinayso in si walba ay u fashilmeen xaaladooda u liidato aysan qaadi karin wax tallaabo ah arrimahooduna ay yihiin kuwa caalwa ah muuse biixina waa ay ku adag tahay xaaladu mana jirto wax tallaabo ah oo uu xilligan qaadi karo warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha soo